ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. munaasibadan ballaaran oo ka qabsoontay hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa ahayd mid dugsiga barashada quraanka kariimka ee Al Ansar ee magaalada Burco kuma muusay arday dhameystay barashada quraanka kariimka ay munaasibadan waxa ka soo qayb galay xogayaha fulinta degmada Burco waalidiin madaxda hay'adda xikma iyo marti sharaf kale ugu horreyntii waxa munaasibadaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka hay'adda xikma iyo qaar ka mid ah waalidiinta carruurtoodu dhameystay quraanka kariimka kuwaasi oo dhamaantood ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay barashada quraanka kariimka ay cilmiga iyo barashadiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati taaha wuxuu ku yidhi isagoo nebiga la hadlaya sallallahu calayhi wasallam waqul rabbi zidnii cilma waxaad tidhaahdaa nebi maxamedow sallallahu calayhi wasallam rabbiyow ii siyaadi cilmi ii siyaadi mar kale ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ammaanaya dadka aqoonta leh ee cilmiga leh waxa uu yidhi قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وحد كنت هذا نبي محمد صلى الله عليه وسلم ميي سميهين كوا علم قاله إيا كوا أن علم قالهين إسكدا ضد إيا بن آدمية حتى قرآن كوح فضلي أن حيواناتك كوا لغو أغارسدو إلا وحلا برو إيا حيوان كان لغو أغارسن ee aan waxba la barin ardadeena waxaan ka codsanayaa cilmiga qur-aanku la dhameeyo qura maaha cilmigu waa fara badan yahay waxaanu idinka codsanayaa waalidiintana aanu faraynaa macallimiintana aanu faraynaa ninkii qur-aanka dhameeyo in cilmiga kalena loo bilaabo oo uu ka faa'iidaysto ama fasalka qur-aanka ha noqoto ama cawaaqibka ha noqoto ama axkaamta ha noqoto waxaan jecel lahay inaydan diintaa lagu faa'iida ifi aakhiraba diinta lagu liibaanaya lacagta iyada lagu helayaa maadigu waa shalay waa adduunyada qura dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Al Ansar ee magaalada Burco iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco iyagoo bogaadiyey ardaydani dhameysatay barashada qur-aanka kariimka arday fara badan oo maraaxil kala duwan leh ayaa waxa weeye markaska soo martay oo qaarba heer waxa weeye qur-aanka ay ka gaadheen in arday waqti hore dhamaysay oo jaanisku aan u suurtagelin in xalfadan oo kale loo qabto oo shahaadooyin la siiyo way jiraan intan maanta isku soo beegantay ee waxa weeyaan xafladda u qabanaynaana way jirtaa guud ahaan ardayda qur-aanka ka dhamaysay waxa weeyaan 21 arday laakiin maanta halka waxay nogala jooga oo shahaadada waxa weeye aynu guddoonsiin doonaa oo shahaadada maanta qaadan doono halkan diyaar ku ah waxa weeye oo 11 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho 10 inan iyo hal waxa weeye inan ama 10 wiil iyo hal gabadh taasi waxay ku tusinaysaa horumarka iyo tadawurka uu sameeyey markasul ansaar insha allahu tacaala ardaydaas maanta qalin jabisay waxaan leeyahay tani qalin jabin maahe waa qalin qaadasho bimacnaa waxa weeye qur-aankii maanta bilowdeen insha allahu tacaala inay ku sii dadaashaan oo waxa weeye qiraa'aadkii kala barataan oo qur-aankii waxa weeye tajwiid ahaan iyo nutqi ahaan mid walba ah sii siyaadisaan shaki waxaan lahayn sharaf inuu yahay qur-aankeennu shaki waxaan lahayn shifa inuu yahay qur-aankeennu shifa inaya shushko dhalo lagu shifoodayo shaki waxaan lahayn furay inuu yahay qur-aankeennu furfuraya cudubto dhalo lagu najaxayo oo aanu halkaasa inanka qur-aanka dhammeeya lagu gelbin jirin may jirin dee xilligan iminka sidan meelaha waaweyn munaasibada xafladaha loogu qabanayo ama tv-yada iyo miidiyaha laga sii daynayo waxaasi ma jirin xilligeegii wuxuu ahaa markuu inanku qur-aanka dhameeyo macallinkiisii iyo ardayda malcaamada la dhiganaysa iyo waalidkiisuba farxad bay ahaydoo magaaladaas sidaa loogu soo wareejin jiray masalada labaad ee xilligeegii jir jirta waxay ahayd loox baanu ku dhigan jirnay qur-aanka
لوح واحد لقى سمين شري جيت بقى لقى سو قري شري طبعا أنا خد بقى لقى قري شري هل كاسا لقى بلاب شري ألف يباع يتاع يساع يجيم مثلا هذا صدق هذا واحد هاي مر كانوا سكول هذا دونين سكول كأرض جاين لقرا واحد شروط أهان شفتوا كو أرض جون القرآن كي يقانو أو كسر بحيم العامدي dhammaanti waxa halkaas shahaadooyin lagu gudoonsiiyay ardaydii dhameysatay barashada quraanka kariimka yaasir abdullahi ka television ka caalamiga star tv magaalada burco